warahmatullahi wabarakatuh dhamaan asxaabta qaaliga aad baan idiin salaamaynaa ee ku xidhan channelkayga yaalamu waxaan idinla hadlayaa waaniga oo ah yaalamu maanta waxaad barateen baryahan naadii soo duubna vlogyo aan kulbo qof idiin soo xasilay entertainment iyo vlogyo laakiin maanta in tv way ka dugan tihi maanta maxaan samaynaa bal in yar brank bayn maanta samaynaa daba qofka aan brank ku samaynaa waayo waa walaalkeen axmed f j marka asxaabta qaaliga waan diyaarnay magaraan saaca suumaadi goobta casuumaadi ku dhacaysana halkan weeye marka iminka waxaa noo harayo inaan isagii soo kaxayno oo aan keenno meesha iminkaan doonaya haduu alla idhaa idinkana ma doonna inaan ninka aada ugu wada nafisno waxaa nuusanaya magaraansa maalmahan oo dhan marka inta hore dhan markaan qadaynay nafisno qadada kabacdi ayadan insha allah arki doontaan waxa dhaca idinkuna la socdo wanaagsan asxaabta qaaliga iminka waa uga qadaynay maasha allah ninkii axmed iyo asxaabtii kale way soo farxalanayaan marka waxaan doonnaa inta imika farxal ku maqanya magaraansa inuu isagu muuqaaladii waxaan doonay halkaa ku gogoobeen moodaya marka kamarada imika dhinacaayara daahdabadiisaan soo yar dhiganay intaa uu farxal ku maqayaan gaadana ninkana oo maxamed baa la dhaha oo ninka ilama sabili doona marka branka iyo naydka wax dhicna nala socda maymay abo ana dhinka abanio mid baa isoo wareernaya namasha saaxiibo inaan baxnaa raba hagantagan ad meel dhameen wxaabeena meel dhamemid baa ahaa isoo wareernaya ilaa maanta soo cawiila aan asxaabnay aad iyo aad maa umahadsan tid dasho qorax badan baad wax yeeshay ma garan si qorax badan baad da inoo sharafteen oraxmad iyo waxbaa iska dardareemaya anigoo yara xanuunsanaya ma garan waa duriga weye waa joogi magaalada aan la qabsan maxaad leedahay maxaa hale wiilka de hoosta ugula hadalle gaarigu marka soo saarsan ya hadda waan ogaynaa mobil ka qaalisantay saaxiibada laakiin qofkii inaan qanacadi seeri laa ma soomaa laa wiil nala socdo isagu laa qanacadu ma jiro anigu kumali saaxiib tuug baa taanigaba uu soo baaro wiil rashinka inala qadayo dhow soo wada baaro axmedna dd kuri waa aniga amika saa kaaga mase ma arkin walaal qaalisoo loo arkayaba ani haddaadi baa dhigaadi kara airphone iyo waxba teefkoota maadaaduu qanciyo inta waa waa mobil kaasun weeye damaba haayo maxaan isbaara anigu taas ceeb wey ahaa soo kala nin weyn lama idhahdo isbaar telefonkaaga adaa iska tuuraan malaynaya ya steg waa maxay nio nin weyn maadahan caruu carto dhasho armeh waa mobil kunba axmedaa kaa baaran maaye ma ninkan de ilaa isagu kuma qarta ilaa maanta dhow ininka gaarigiis kusoo dhex biranay ma garaansa saa imi kunbi igu uri yunta inankii weydii mobilkayga mobilkaaga muxuu aha magaciis iphone maxaa la dhaha magaciis ges magis bu amiya iphone ges magis hadaba ma arkina walaal qaali waa lagu soo iibinaya de waxaas wax bimaaya hadaad haddaad iga tuhuntaanay ma adiga usoo iibina kartaa dee meelaa adaad usoo iibinaya adii lasoo iibinaya anagu waan usoo iibinayne waa laysoo da qanacinaya de haddaan qancino saasuu dee naga tegaya nin buu deynteen nin baa meeshooda joogne aan sada duhun saarno sadduhun saaru de ee hagees ka ba kaalay baadha aday bahashan dhaqan xumo weyn waxaas kala qof weyn lama dhaho waxaasaad qaadatay waxaas anaguna waa ka ballaadhannahay mobilkanna aad wax kuleeyahay waa kusoo iibinaa ma garan
anagu ma qaadan laakiin waan ku soo ibinna kaan wadana ma arkaysa adiga أحمد ماش تاني بس كان أرسلت ما بفهم بنا إلا مركب رأني لسه عتيه تلف أنا ما أركينا يوم كواكم شاف ذا يجي سي عقنا ما بدي لا دم مكانه يا خيبوي إنه حاجة صوم يا خيبوي وراني كي أنا ديك قادم ما يصير حاجة قادم حاجة كلها لازم هذا ده سكي قص قص لنا حاجة قصة ما يستحق بابو حاجة يطقس يا جناس مركب رني يبغى يسألني أنا صار صور رقم فما حد في قصة سان واحد في قصة لي أنا قصة لي حد في قصة ده قصة حمل لافق أنا على صاحبي هاد لهات تبغى أرن بالوف يا نيو إنه متيد نيو إنه مسؤول ما بقصر هذا أنا عارف ما ذي لا ما سان ما يستحق ما بقول يوم أنا كابو يبغى بيته مو تلفن كي جني واحد سواك قبل هذا يعني ما يقدر بابو ما هو تلفون واحد أنا بقى أوكي تلفن كي يوم كواق قاتبة لعل وان قاعدة إمك حقين جيني يعني قلت أرتع عقلي أول نوع تلف من بام وتهبان يجي سوق قاعدة مثلاً بحنا من ما قاعدة إيه سو محاك فلا يعني قف في التلف أنا ما أعرف أنا تلف من بو قاعدة لما تجبر بدك قال سنة وذا نعمل كذا ده ما هو يجي بسبب وده هذا هذا حقين يفين يعني ما قاعدة هذا هو حاول يدق عن توم مسكين ساحي عن توم مسكين كأجل يترسى كودي wixii hadii ina kan si tuun saarno anuu waanu sheegay waxa ku ninkan muu qaadanayaa ninkan aan soo kaxtay waraadal badan naadir madaxa saaxuna aanu hadal badan ma rabeen ee mobilkiina maxaad qan xasaano la idin sameeyay tawa kan ninkan wadi laaga idan mobil baan haya anuu waxaan u baahanahay baaro ee saaxiib tawo baaro haywa kana ani jeebada dadan marsa ila maad jeebada dadan baa weeyga inta kan waxa ku أنا فاهم الله يجزاك. على الرشاتة. يا يا. هذا هي هذا هي لا يعني. قال أنا نيو غوري يجوني جاي. إذا كان هذا شخص ده أنا نواسك هو يعني. أنا هني كان وقفنا حسب الدنيا كان سامسوس دينا سما. هذا ما هو كيني. يا أبى نو هذا حلو سجل أنا وده جاي. ما جالس صار صار يوش نيشكو ده كيني. يا. نيكو والا رواية بالكاري غوري يجي. نيكو واحد يقول نيكن فدا صافة ده حديث على بلاد. No, مدحوينا مصبح سوى ذا تدو تدو ماشي قال نقول خالي أمي مخوش هنا صار مو زين سو مين شو واقعين على ويحد كلا قادم كرتان مين كلا قاد مين كبير مين بيجي تعيش يلو صورة من يكن نجم حق وين هنا مرني هذا أرتنا نفمت هذا ماشي نكنا هنا مر تخسب لي صاحبه اختي ابو سعد ندو يان كود البيس دو او دو يانا دلبنا يعني سر لا انت ما بتعرف تسوي برامج ولا حاجه انا